madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo xafiiskooda ugu fidiyay maxaabiista dambiyada aan aadka u cusleyn ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran waxaana uu dhignayd wareegtadii oo madaxweynuhu soo saaray sidani wareegtay madaxweyne xafiis markan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad xubintii 6-aad markan arkay xeerka ciqaabka guud ee qodobkiisu yahay 194 kan markan tixgeliyay warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta markan arkay soo jeedinta xafiiska xeerinta guud ee qaranka markan la tashaday hay'adaha ay khusayso waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta oo aan xafiiskoodu fidiyay maxaabiista ee dambiyada aan aadka u cusleyn ee ku xukuman ee xabsiyada kala duwan ku xiran oo tiradoodu dhan tahay 574 maxbuus xafiiskani saameyn kuma laha xuquuqda manidiga ah iyo raadka ciqaabta ee ka dhalanaysa dambiyada ay ku xukuman yihiin sida ku xusan qodobka 29-aad ee xeerka ciqaabka guud waxaana xafiiskani fulinaya xafiiska xilaalinta guud ee qaranka iyadoo la raacayo liista maxaabiista iyo shuruudaha wareegtadani ku lifaaqan Allah mahadle madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa warqadaasi lagu cafinayo maxaabiista kala duwan ee ku jirta xabsiyada Soomaaliland oo dhan 574 maxbuus lagu cafiyay Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa